وأنا قفا أنا يسوي واحد بري أشي قدر لي سوف صحي مركب وامن نعب إنا ضد أشقيه ما لك ساقو أنك قاتي إنا مركب عربة جيفته مركب عربة سوى شق أو شقيسته أبو جو أنك قاتي وأنا كذا شرق أوه مركا جوكتا سوماليا ويادك تهينا دهشو شقوكو فلان باهي هادا او ايدل هاديسا آد هشو وحالاكو الميسا دعذوين عجيبا سيدو سليمان جبريل او اه عبا سومالياد انو شيغي وحاو كشقين ايه مدفوك حارون او فرسميقان كاها وحاسا قبسطي قيسا اه ان دادكي او شقين ايه اي كان سدين ويل حكتدو دا اه كاسي او لغو يري وحاو كو نقون ايه عاوي بالسا او قدنبين وحاو سوب سدي شقديسي ما انت سميل علا اه ايو كفاليا هاد دكور شقليجي لما موتور مال ترى لقي أو حائه أو شركة أو كمبني هذا بيل إنتاجوين أو حليك هنا نن بادي لقى هنا أو قصار إسكايبو نن كانوا حالي يري شدال كم موتور عشاق وكش شبع بيش لح بقولنا أكوش أكوش قي هاي لح بقولك هذا هاي ها مركز نن كات مركز لك هنا ninkaas waxaalay xoog uu ku yahay ninkan shidaalka iyo ku soo qaada baabuurka matoorka ku shub waa ku kaalmayha aniga waxa u maleeyay kaalma caadi u maleeyaa waa nin aniga igu maqan oo meesha wax ka fasamahay oolida afiirihaayo aniga waxaan aanin makaanisna waa ahay ee ninka marka shidaal ku shuba marka oolada fiirihaayo saasoo idaba taagan yahay dhahay si daacad ah ninkaas wax u baray san waxyeel wallahi muddo bil oo ku wixii ku wada fahmay ninka markaas aan leeyahay raahay saaxib waa fasaxanta leedahay waa ma santinaa waa inigu sugaya dhahay waxaan filahay ahayna ma hayno waxaan waa ilma ahaan dhahay ee wadlukun ilma ahaan dhahay waa sugaya dhahay arintan qisadaas kadib aba suleyman oo markiisii hore ahaa farsamayaqaan iyo alxamiiste ayaa keensaday fikradan ah inuu soo saaro burkujoyn isaga u gaara oo hal abuurkeedu uu leeyahay halkaas uu go'aanka u gaaray inuu qof dambe u shaqeeyo marka waan nacab ina dad u shaqeeyo maalkaas aan go'aanka qaatay ina marka araba jiifto marka araba soo shaqo oo shaqeysto aba go'aanku qaatay aniga aabahan ayaa shaqadani ku gudu jiray muddo 2 isbuuc oo kaliya waxaana la hardamayaa nolosha qoyskiisa oo ka kooban 19 qof burkujooyinkan ayaa noqday kuwa ay si aad ah uga heleen bulshada Soomaaliyeed waxa jira kuwa muuq ahaan u agmidan oo laga keenay wadanka dibadiisa taasoo qiimaheeda aad u sareeyo waxay kaga dugan yihiin wadanka Soomaaliya kuwan lagu sameeyay laan kuwaas wadan shasheeya lagu sameeyay macnaha wadankaaga Soomaali wixii lagu sameeyay waa shay fiican waa shay qali waa adiga 9 ilaa 8 caruur ka beela wallahi billahi lama sitimaan aad ku wadaa laba sitimaan aad ku wadaa waana iyaga la socota alxamdulillah qofkii ugu horeeyay oo sameeyo aniga ahay ku burjigayaashan meel kale lagu sameeyo Soomaali ma laga arkayo waxa gada $10 gada $10 waa raqiis dadka waxa ku dhahay baa toban waa badan tahay midda waxa ka bixi jirtay wadan dibadiisa laga keenay korkiisa laga keenay 25-30 ka bixi jirtay lacagta waa u goleeda dhahay laakiin midan wadankaaga Soomaali lagu sameeyay wax ma ogolid miya waa ogolahay idoo qosleysa waa ogolahay idays marka waan iga gataan 10 kaas ku bixiyaad waxa uu ka sameeyaa burkujadan alaabooyin kala duwan kuwaasi uu ku soo kala iibiyo qiimo ahaan $1 iyo wax ka yar waxa uuna ka soo saaraa sidan haantan gaaska waa kala gooya marka kala gooyo oo Ilaahay ii fudayo lama markay naqato waxa ka sameeyaa burjikadana ka sameeyaa halkii xabbo waxay naqaysaa 2 xabbo burjikadana naga sameeyaa waxay wadataa qaanadeeday wadataa oo dabka lagu soo qaadayay maasha Allah ayballa waa naxshad fiican waayo oo Ilaahay fikrad qalbigay ku soo riday alxamdulillah ilaahu umahdina kidib marka oo shaqo oo adiga caadi ahayn oo shaqo waayay alxamdulillah ilaaha shaqadan igu furay waana ka shaqeystaa alxamdulillah waxaan waa sameeyaa burjigayaasha soo celiska ah oo waxa laga keenaa kinyati kuwa noo keenay kuwana waa dayactiraa waa sameeyaa alxamdulillah waa ilaahay waa ifuudaya ayakane alxamdulillah suleyman jibriil maxamed waa aabaha 16 caruur ah
waxa uu bilaa laba qoys. Waxa uu la yimid fikir ah inuu soo saaro burkujooyin qaab casri ah loo sameeyay isla markaana aad u raqiis ah. Waxa uu ii sheegay in shaqadani uu ku guda jiro muddo laba isbuuc ah kadib markii laga soo raacdeeyey shaqo uu ka shaqeyn jiray markaasi uu ka qaadanayay lacag fiican balse dadkii markaasi maamulayay shaqadaasi ay keensadeen qof xigtadooda ah. Shalay hadduu ahaa mid shaqaale ah ee ka shaqeeya goob shaqsi uu leeyahay laba isbuuc kadib waxa uu la hardamayaa mid isagu shaqsiyan u leeyahay gurigiisa hortiisa ayuuna ka dhigtay goobta uu ku shaqeysto. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inay soo dhaweeyaan una noqdaan garab iyo gaashaan buuxa. Bulshada Soomaaliyeed shabeel iyo meel kasta iga daabaheysa waxaa ka codsaha in ay dhiirigelin ay ugu sii sameeyaan ka codsaha. Ma hadda waa alxamdulillah si fiican. Dhaqaale fiican ka dareema hadda alxamdulillah. ilaahay siyaasu. Go'aanada qaar ee aad naftaada u qaada adiga oo ciil badan dareemay waxay kaa soo saartaa shaqsi isku filan oo samayn kara waxa niyadiisa ka guuxaya ama hal abuur cusub sida aabahan oo kale. Safiya Cismaan Cabdulle, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.